maraakiibta midowga Yurub waxaa loo ogaaday xaalufinta baane ka wadaan biyaha waddanka Soomaaliya iyagoo aan u haysan wax sharciyada. Baaritaano badan oo la sameeyey ayaa lagu helay caddeymo muujinaya maraakiib laga leeyahay waddamada Yurub oo si aan sharci ahayn uga kalluumaysanaya biyaha waddanka Soomaaliya. Hay’adda Blue Marine Foundation oo u dhaqdhaqaaqda kalluumaysiga xad-dhaafka ama sharci darrada ah ayaa sheegtay in xeebaha Soomaaliya uu kalluumaysi xaalufis ah ay ka wadaan maraakiibta laga leeyahay waddamada Isbaanishka iyo sidoo kale Faransiiska. Warbixin ay daabacday hay’adda Blue Marine Foundation ayaa shaaca ka qaadaysa caddeymaha kalluumaysiga sharci darrada ah oo ay maraakiibta midowga Yurub ka wadaan xeebaha badweynta Hindiya ee dalka Soomaaliya. Warbixinada ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyada kalluumaysiga sharci darrada ah ee maraakiibta Isbaanishka iyo Faransiiska laga leeyahay ee ku sugan biyaha Soomaaliya iyo Hindiya, iyadoo aan lahaynin wax caddeyma ah oo muujinaya heshiisyo ogolaanshiyaha oo ay u haystaan kalluumaysiga ay wadaan. Marka laga soo tago heshiisyada iskaashiga kalluumaysiga ee joogtada ah ee midowga Yurub, waxaa sidoo kale jira heshiisyo qarsoodiyaha oo ay galaan shirkadaha kalluumaysiga iyo dowlad goboleedada Soomaaliya, balse ma aha kuwa muujinaya xadka ay leeyihiin, isla markaana kala soocaya maraakiibta tirada badan ee sida sharci darrada ah uga kalluumaysanaya xeebaha waddanka Soomaaliya. Blue Marine Foundation waxay sheegtay inay arrintan ku wargeliyeen midowga Yurub si wax looga qabto kalluumaysiga sharci darrada ah ee ka socda xeebaha waddanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaan lahayn ciidan badeed oo ilaaliya xeebteeda dheer oo ah xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, dal ahaan marka la eego. Khadar Heybe, Saab TV. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.